aad baan runtii uga xumahay, aad baan uga xumahay runtii inuu walaal ordayo qalbigiisu wanaagsan yahay, khayr sido loo baahnaa in la caawiyo, la garab galo, in maanta yacni lagu been abuuranayo. Kenyaawi siyaasi ma aha, mana yaqaana siyaasadda rag bay leedahay. Bismillah. Soomaali waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo maanta idin kala soo hadlaya magaaladii Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Dhulkeena hooyo bersamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa amaankiisana Allah sugo, dadkiisana Ilaahay qulubtooda hayso soo dumo. Cafi walaalka waa barnaamij diineed, waa barnaamij akhlaaqiyeed, waa barnaamij furqaani ah, waa barnaamij rabbaani ah, waa barnaamij oo runtii nagu dhiirigelinayo in aynu fidino Allah subxaanahu wa tacaala. Cafi walaalka. Soomaaliya waynu isdulannay, waynu isdillay, waynu kala irdhownay, waynu kala fogaanay, in badan baa waxayna kala gaaray uurkeennu, in badan buu xasad iyo xumaan iyo xiqdi runtii aynu isugu qaadnay. wax loo baahnaana ma leh, wax loo baahnaana ma aha. waxa inaga dhex shaqeeyay waa ibliis, waxaynu u dhig raaricinay waa shayaatiinul insi wal jinn. waanu u nuglaanay, waynu qaadanay warkoodii, wayna kala geeyeen, way ina diloodeen, way inala hareen. waxaynu dhagaha ka furaysanay qowlkii Ilaahay subxaanah, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. dadkii alle inaga rumeeyo, hadduu idin yimaado nin faasiq ah, faasiq hadduu war been ah idinla yimaado, war siyaasadaysan hadduu idinla yimaado, war uu idinku kala geynayo hadduu idinla yimaado, war uu ka dhex eegayo danihiisa hadduu idinla yimaado, war ilaahay carageliya hadduu idinla yimaado, hubsadoo ha raacina. hubsada waxa ina dhahaya waa alle subxaanah. dhegahaynu ka furaysanay warkii alle, waxaynu dhegaheennii iyo laabteennii u furnay. Soomaaliy wax maqla, waxaynu laabteenna iyo dhegaheenna u furnay waa ibliis, waa shayaatiinul insi wal jinn. dad nagu midab ah, nagu war ah, yaa u socda sidaynu u soconno. dad inala dhashay, dad inagu dhex jira, laakiin uurkoodu ibliis ka buuxayo ayaynu warkoodii qaadanay. waxaynu ku kala tagnayna waa wax rasuulkeennana wuxuu leeyahay, wakunuu cibaadallahi ikhwaana. ahaada addoommo alle oo walaala ah, ha noqonina addoommo ibliis oo uurka xasad iyo xumaan isugu haya. aynu usoo noqonno ilaahay, wanaaggeenu ilaahay doonayaa, islaamku wanaaggeenu doonayaa. waynu ka harnay caalamkii, waynu ka harnay carabtii, waynu ka harnay caddaankii, waynu ka harnay afrikaankii, bal waxaynu ka harnay insaaniyaddii ayaynu ka harnay. walaal dilayo walaalkii insaan ma aha, walaal khiyaanayo walaalkii insaan ma aha, walaal wanaag wada oo lugaha lahayo insaaniyadda kuma jirto. yaynan isugu kaalmaysanin xumaanta iyo fisqiga iyo ilaahay ka fogaanshaha, yaynan isku caawinin. ilaahay wuxuu leeyahay, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. wanaagii iyo cabsida ilaahay isu kaalmaysta. waxa ina dhahaya waa allihii ina abuuray, waa allaha ayna haya, allaha ayna u baahannahay, allaha ina dilaya, allaha ina xisaabinaya, allaha qof walbaa uu hortegayo weeyaan. isu kaalmaysta wanaagga ayaa la yiri, ha isu kaalmaysanina xumida iyo cadaawadda iyo xiqdiga iyo been abuurka, marnaba ha isu kaalmaysanina. aad baan runtii uga xumahay, aad baan uga xumahay runtii
inuu walaal ordayo qalbigiisu wanaagsan yahay, khayr sido, loo baahnaa in la caawiyo, la garab galo, in maanta yacni lagu been abuuranayo. Kenyaawi siyaasi ma aha, mana yaqaana siyaasadda rag bay leedahay. siyaasadda rag baa u soo bartay, uga soo baxay jaamacado. Kenyaawi siyaasi ma aha, mana yaqaana siyaasad. laakiin Kenyaawi weliba 100,000 bannaan loogama soo tuurin, umana ololeynayo siyaasiyiin. Kenyaawi hawsha uu wado, cafi walaalka, ha dulmin walaalka. barnaamijyada quruxda badan ee diiniga ah waa ka sarreeyaa runtii in loogu shaqeeyo siyaasiyiin. waxa loogu shaqaynayo waa ummadda Soomaaliyeed, waxa loogu shaqaynayo waa Allah, waa islaamka, waa diinta loogu shaqaynaya. cafi walaalka waa barnaamij diini ah, ma aha barnaamij siyaasi ah. waxaan halkan uga mahadcelinayaa dadka damiirkooda qoyan yahay, qalbiyada quruxda badan ee ka soo kacay guryahoodii, u soo kacay runtii jimcihii hore hoolkaa sahal ee buux dhaafiyey magaaladii. aad baan idinkaga mahadcelinayaa. mar kale waxaan ka cudur daaranayaa dadkii faraha badnaa ee 10,000 ee aanan i arkin, aanan maqlin hadalkayga, runtii ee bannaanka taagnaa hoolku ka buuxsaday ayaa runtii ka cudur daaranaya. sidaan idin ballan qaaday in goor dambe aynu ku qaban doono meel ballaaran, ilaahay wuu inoo hirgeliyey. waxaana runtii mahad ku leh xukuumadda, mahad ku leh gobolka, mahad ku leh wasaaradda dhalinyarada, mahad ku leh wasaaratul awqaaf ee arrimaha diinta, mahad ku leh qof walboo damiirkiisa qoyan yahaa, mahad ku leh culimaa udiinka, mahad ku leh shacabka oo dhanaa, mahad ku leh magaalada muqdisho, mahad ku leh. wuxuu ilaahay inoo suurageliyey hoolka Konis, kubadda lagu ciyaaro cagta magaalada muqdisho, in maalinka jimcaha 18 taariikhdu ay tahay in halkaa ilaahay idinkii inaynu isugu iman doono, aynu qalbiyada ka wada hadli doono, aynu isku cafin doono. bajaajilayda waxaan ka codsanayaa EBL-da magaalada iyo qof walbo awood u leh gawaari leh in shacabka lugaynaya masaakiinta in la soo daadgureeyo, in qalbiyada la soo qaado, la keeno halka. qalbiyada soo baxaya ha la caawiyo. cid walbo baabuur haysa ha caawiso, si lacagna aan laga qaadin, firiha looga dhigo. ciddii biyo keeni kartaa, meesha waa kulushahay, qoraxdu waa kulushahay, waa waqti casar ah. cid walbo caawin karta, cabitaan keeni karta, biskud keeni karta, waxalwo keeni karta, wax walbo la keeni kara, cabitaan iyo cunno ciddii keeni kartaa ilaahay dartii ha u keento. maalinkaas ha la ogaado xamar waxay tahay, muqdisho waxay tahay, cidda ku nool waxa ay tahay. maalinkaas waxaad ogaataan in wallaahi thumma wallaahi magaalada muqdisho kaliya inaanay soo baxaynin, bal garoonka stadium Konis in ay iman doonaan oo ay nagu heliyaan malaa'igta ilaahay iyo malaa'igtiisa inay nagu heliyaan. wallaahi thumma wallaahi hadalkaas iga qora. halkaa stadium Konis keligeedna maahin, muqdisho keligeedna maaha, alle iyo malaa'igtiisa ayaa inagu heliya. ballanteenu waa stadium Konis maalinta jimcaha ah 18 bishan. horena ha loo yimaado, yani kaa buuxsamin marnaba, iyanan u dhegnugulaanin munaafiqiinta wararkooda. kuteennada wararka laysla dhex marayo loo joojin maayo, maxaa yeelay xabiibkeena sallallahu calayhi wasallam ayaa diiday in loo joojiyo. allaa diiday in loo joojiyo. nuurkay doonayaan inay gacmahoodii aafafkooda ku damiyaan, ilaahayna wuu diiday. wuu soconayaa nuurkan. magaaladii muqdisho way kacday, soomaaliyana way kacaysaa hadday muqdisho kacdo. waxaa inoo ballan ah barnaamijkeenii cafi walaalka iyo jimcaha hala sii sheegarayo. assalaamu calaykum waraxmatullah. aad baan runtii uga xumaa
aad baan uga xumahay runtii